قاشان بيرو ولها بقر تويت روسكي لباد ايتوبيا ولغو بلي لقايستي دقال كي سند كي كون يسيديد بقول يسيديد يالليحدن كي كرده مراي انجريسك ايتوبيا مقالة مقدالة ايا ديبلو سوعيلي بقول يالليحي يكونتون سنو كدب وحانا لغو وريتشي سراكيشا حارون تاكايدين تاسار تيتوبيا كواسو كدراي كايد كالابتي لغو دقال لماي مركي وسعون ايا دقال كي مقدالة waxa gaashaan kan loo wareejiyay kadib wada xaajoodiyay in muddo uu socday dawladaha Itoobiya iyo Ingiriiska waxana lagu guuleystay in lagu soo celiyo dalkii laga dhacay dagaalka Magdala ayaa waxa hoggaaminay dagaalka Magdala waxa kale hoggaaminayay General Robert Nyabar dagaalka Magdala waxa kale hoggaaminayay General Robert Nyabar oo Ingiriis ahaa iyo boqortii Wadroski labaad ee Itoobiya waxana dagaalkaasi ku guuleystay Ingiriiska iyadoo lagu qabtay wiil boqorku u dhalay oo loo dhan jiray Alamiyehu kadibna wiilkaasi waxa loo qaaday Ingiriiska oo uu ku dhintay sanadkii 1897kii waqtigaasoo daadiisu ay ahayd 18 jir waxa Ingiriisku dagaalkaasi ku qabsaday hanti badan oo ay lahayd boqortooyadii la jabiyay laakiin dagaalkaasi ayaan horseedin colaad dambe oo markala dhex martay Ingiriiska iyo Itoobiya. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121